waxaa magaalada Qarna ka furmay shirar ballaaran kaasoo dib loogu eegayo mashruuca caafimaadka ee gobolka Kaar, kaasoo ay wadeen wasaaradda caafimaadka gobolka oo gacan ka helaysay hay'adda Save the Children iyo hay'adda UNICEF. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madaxda iyo howlwadeenada xarumaha caafimaadka ee gobolka Kaar iyo madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, waxaa lagu soo bandhigay waxyaabihii qabsoomay muddadii mashruucan socday, caqabadaha jira, inta bukaan ay ka faa'iidaysatay adeegyada cusub ee la helay, inta uu mashruucan socday, waxyaabaha loo baahan yahay in weli la gaaro, iyo ka jawaabista degdega ee la sameeyey. Ugu horreyntii, Liibaan Axmed Kheyr, madaxa xafiiska wasaaradda caafimaadka gobolka, sharaxaad qoto dheer ka bixiyey muhiimadda mashruucan bulshada gobolka u leeyahay, sida looga faa'iidaystay, iyo habka ay kan wasaarad ahaan u maareeyeen. Saaka waxaynu halkan isugu nimid dib u eegista mashruuca Shine ee waxqabadkiisii 9 bilood u dambeeyay. Shan kaliya kuma koobnaan doono, laakiin warbixin guud shaqada gobolka socota ee wasaaradda caafimaadku ay waday iyo hay'adda Safe ay wada wadaan iyo waxqabadkoodii ee qabsoomay, wixii la gaaray, wixii la gaari waayay, caqabadaha hortaagan iyo qaabkii looga gudbi lahaa. Dhammaan halkan fadhiya waa maamulayaasha caafimaadka degmooyinka, madaxdii xogta heer degmo iyo maamulayaashii xarumaha caafimaadka ee 5 degmo. Maasha Allah, halkan warbixinta waxay ku koobnaan doontaa oo aadantahay ku foogan tahay gaar ahaan mashruuca Shine oo isagu 9 bilood u dhameeyay socday. Horena uu socon jiro markiisa hore la oran jiray Change, laakiin hadda Shine. Baynu waxaan ku lafagureynaa wixii nooga qabsoomay inta aynu gaaray taargetkaygii, maxaa nooga bahalkiyoobay, maxaa caqabado kala kulannay. Dr. Jaamac Dacar, madaxa mashruuca caafimaadka ee hay'adda Safe oo hadalka qaatay, ayaa dhankiisa xusay in muddo dheer ay hay'addu u taagneyd horumarinta adeegyada aasaasiga ah, maantana ay guul weyn ka soo hoyeen, muddo dheerna gacanta ku hayeen adeegyada muhiimka ah ee caafimaadka ee guud ahaan gobolka Kaar. Shirkan, sidoo sheegay suduuhu, wuxuu ku saabsan yahay dib u eegista mashaariicda caafimaadka iyo nafaqada ee ka socda gobolka Kaar ay wada wadaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda Safe Children. Dabcan mashaariic badan baa socota, waxaa ka mid ah mashruuca Shine oo aan muxuu ahaay taageerayso hay'adda UNICEF. Sidoo kale waxaa socda mashruuc caafimaadka oo la yiraahdo PHA, mashruucaasina isaguna goobo badan taageera, iyo mashaariic hadda dhammaatay ama qaybtood dhammaanayso sida mashruuca caafimaadka taranka iyo mashruuca tallaalka shaqeyn jiray iyaguna hore uga socday gobolku laakiin dhammaaday bishii December sanadka hore. Marka haddaan usoo noqdo mashruucan caafimaadka Shine, mashruucaasi wuxuu ka shaqeeyaa 29 xarumood oo ku jira isbitaalka guud, 4 isbitaal heer degmo ah, wuxuu kaloo ka shaqeeyaa 7 xarumood oo waxay yihiin xarumo caafimaad iyo 19 bar caafimaad oo ka shaqeeya. Ujeedada mashruuca laga lahaa waxay tahay inuu xoojiyo nidaamka caafimaadka lagu maamulayo oo maamulka la baahiyo caafimaadka, gaar ahaan heer degmo inay awood u helaanin inay adeega caafimaadka maareeyaan, kormeeraan, tayadiisana kor u qaadaanin. Sidoo kaleeto waxaa laga lahaa in la baahiyo adeega caafimaadka lana tayeeyo. Labadaa ujeedadu mashruucu lahaa. Mashruucu wuxuu bilowday July sanadkii hore 2021, wuxuuna ku eegayaa bisha tan Maarso. Marka waxa weeye hadda macnaha waqtigan hadda u fadhino review-ga ama maxaa dib u eegistu waxay noqon doontaa 6 bilood horeeto, July ilaa iyo December. Xeer Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Dr. Cabdirsaaq Xirsi Xasan, ayaa dhankooda howlwadeenada iyo madaxda ku ammaanay shaqada muuqata ee hayaan iyo sida ay markasta heegan ugu yihiin horumarinta adeegyada caafimaadka oo aasaasi u ah nolosha bini'aadamka. 16 sano oo adeeg caafimaad ah
وحملاني أو قبل الكلية أو مركب بنيت بلاو حرحين وكالجوجاي لكن وليجا سيسي جوتها وسعودي قبل كركار بربوح النقضي صومالي ودن إنه فرد ماضل النقضة برامج الله يقانه بين تأليج عفمات أساسية أما أفقر الله يقان إيه بيشسكا إنه ها صومالي قبل كي لوقعتي وحا بربور كي كدب قبل كي استراتيجية أما قبل سمات كا ما أمرك عفمات كا صومالي لقبل كي كيان هالكا أمك أساسني أو ها قابل هدو لسيني هاي oo ah shaqaalaha laga rabo heer gobol oo maamul oo isduwaye ku xigeenkiisay BHC iyo teamkaas structure xaga maamulka taas markaa waxa keentay in adeeg la gaarsiiyo bulshada hadafka laga lahaa wuxuu ahaa sida loo maamulayo gaarsiinta adeega caafimaadka bulshada ku noqol ee gobolkan gobolka baa mashruucada lagu magacaabo laakiin waxa ognahay in Soomaalida gobolada kale qodani ka faa'iideystaa waa ku faraxsanahay inaan hortaaganahay baahda caafimaadka gobolka ka iyo dhamaan wasaaradii hay'adii Safe Children oo mashruuci ama mashruucii ka socda gobolka Garkaar dib u eegis ku sameeyneysa aad iyo aad waa wax aad lagu Ilaahay lagu mahadiyo lagu farxo markaan dul istaago wasaaradda caafimaadka gobolka Garkaar markuu horeysa waa bogaadinaya mas'uuliyinteeda iyo madaxdeeda halkan u joogo oo isdugo ugu horeeyo sida habsami leh oo gobolka Garkaar ee uga wadaaneen shaqada caafimaad waa ku bogaadinaynaa gobol ahaan waan la soconaa sanadkii la soo dhaafay iyo sanad